asxaabta waxaan qabaa su'aal waxaan u baahanahay in la ila taliyo walaal waxaan ahay gabar guurka ku cusub waxaan qabaa su'aal oo la xiriirta gogosha taasoo ah ninkayga ma aha rag xiiseeya raaxada sariirta waxaan ku arkay inuu diidayo ana u baahan maxaa la dhihi karaa arrintaas ma jiran yahay laga yaabo bishii hal mar inuu sameeyo marka aniga dhib ayaan dareemayaa qofna uma sheegin ilaa hadda marka aan isa shukaansanaynay wuxuu iila muuqday inuu yahay nin arrimahaas ka helo ila taliya maxaan sameeyaa haddii aan isku dayna jawaabtaada walaal waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku mashquulsan yahay ama murug ay hayso waxa aad u fiican inaad kala hadashaa ninkaaga oo aad u sheegto baahidaada waayo markaas waxaad siisay kalsooni buuxda waxaa laga yaabaa inuu runta kuu sheego sidoo kale waxaa dhici karta inuu rabo qaabab gaar ah oo uu ka xishoonayo adigana laga yaabo aadan ogeyn ninka iyo xaaskiisa waa inay isfahmaan wax kaste way xallin karaan markay isfahmaan marka isku day inaad fahamta ninkaaga way jiraan rag iska qabooban oo aan dareen badan lahayn laakiin waxaad ka dhigi kartaa nin markasta kuu baahan kara cuntooyinka dareenka kiciya u sameey sidoo kale mar walba tus kalsooni buuxda si adiga dareen fara badan mar walba isku qurxi oo gasho dharka jirkaaga ka muuqanayo mar walba oo aad la joogta laabtiisa ku seexo madaxiisa salsalaax mar walba tus in aad tahay marwadiisa oo u baahan nahasanid